مسؤولين شركه هودن فيشن هي شقالهوده اي كا غنacsada kaluunka indotoshlaha oo shir jira id ku qabtay xaruntooda magaalada berbera waxa ay ku beeniyeen warar ay shirkadooda ka baahiyeen qaar kamida warbaahinta dalka waxayna sheegeen in mas'uuliyiinta shirkada hodan fishing iyo shirkadaha kale ee ka ganacsada kaluunka indotoshlaha ay leeyihiin muwaadiniin reer Soomaaliland kuna dhashay gobolka saaxil waxayna wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kaluumeysiga u soo jeediyeen inaanu siyaasadeynin arrimaha ka dhaxeeya isaga iyo shirkadaha ka ganacsada kaluunka waxa kale oo cid kasto oo ka hadashay arrimahan iyo wasiirka u soo jeediyeen in ay raali gelin ka bixiyaan hadalladii hore uga soo yeeray oleed ganacsatadii reer Boosaaso u soo guurtay halkan oo halkan ka sameysatay inay badeeni soo boobaan tii annagu garamayna xilaan reer Boosaaso horta noqonay annagu waxaanu nahay dadkii reer Berbera nin Berbera aan ka abaanahay Cabdikariin Cabdullaahi oo jaal gacan loo baaleeyna nin Ciise Muuse abaanahay oo deegaanka degan aniga iyo nin Nuux Cabdi Batuun la yiraahdo oo isugu nin Habaryoonis oo Isxaaq ah ayaa shirkad daawada leh dhulka aanu u samaysanay inaan hawsha ku waxna waa 100 mitir iyo 100 mitir iyo bakhaarkaad aragtaan hilibkii waad aragtaan oo waanu saafnay wasiirka laftigiisu waa ki BBC ka hadlayay lahaa waxa labada shirkadood shirkada aan South Africa bay u dirisay hilibkii way saafisay oo waanka marka maanta inta la yiraahdo waa ganacsadadii reer Boosaaso waa caanka ama wasiirku uu bilaabo inuu isagu markuu meel ka baxay inuu maqaxiyaa dadka yiraahdo saa u dhaxmaro dad saa u soo kiciyo $500,000 baahantii aan naga maqan maalintii aan u ina gaafadhi anaga iyo Siciid Cilmi Roobloon ku xaysanay Siciid Cilmi Roobloon wuxuu ku yiri waa maalmo yar ayin baan yiri hakiye oo bulkuwaanta tigaan eegaya warmiyaani carabkiisa yaani bas kaga dhigi ma arab kan u bedbedelayo war muu ka daay anagu wali alaana tv na kala ma la soo dubno kuguma na soo noqonin Siciid Cilmi Roobloon oo keenay muddo yar baad tirin isugu bil baan calooshayada ka qabsan laakiin se maanta war bala waxad naga weyday labada shirkadoodba war shirkadda waa niman arabiyo iyo reer Xuseena shirkadana waa aniga nin Ciise Muuse iyo ninkii kale isaguna habaryo soo dumay hadda jooga waa Nuux Cabdi Batuun waa nin jabhadii ahaa waa nin naafa 8,000 oo xabadood baa ku yaal maanta xukuumadda Muuse Bixwati waa qof wasiirkii koobaad ee kacdoon ka bilaabay ee Soomaal haddana waa talabaad wasiirku xigeenka caafimaadka Cabdi Naasir agaasimaha wuxuu ahaa qorsheynta ee dowladda hoose hay'adini kala hanbu maayir ku nagu soo diray una la jeegiray war Cabdi Naasir wasiirku xigeenka caafimaadka oo inaan aad moodid in xukuumiyad ba lagu talagalay inuu ummada kale hago saqajaar iyo tuugay mid aan lahayn laakiin si adigu inaad gaafaadho war labada shirkadood ma waxad ka weyday habar jeclo oo leedahay waxaan ku jirin qoyskayaga madaxweynaha waxaan u leenahay annagu libaax ma kaluumaysano waa dog shark libaaxa isaga sii ugaarsada dog shark baa la yiraahdaa dhega ma leh waxba ma leh hilibkiisu waad aragtaa xitaa wasalad ma tuurno badda ma dhigno laash yar baan wadan ma laash baa badda nuugaya war ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay uumiyaha ifka ku nool iyo waxbadda ku nool badan ka u dhashay oo aanay ahayn sida shalay TV-ga lagaga hadliyay dad dalka ku soo duulay oo reer Boosaaso ah ma hayd oo Cabdikariin Cabdullaahi Jaabac wasiirka waxa uu ka codsanayay madaxweynaha in arrinta dadka muwaadiniinta ee khayraadka badda ka ganacsanaya ee aan environment kana wax dhibaato ah u lahayn in go'aanka indotoshlaha lagu joojiyay dib u eegis loogu sameeyay maadaama investment farabadani uu kaga jiro inaanu nahay shaqaalihii shirkadda ka shaqeynayay ee muwaadiniinta ahaa ee reer Berbera ahaa ee u shaqeynayay shirkadda naluguna eedeynayo waxa ka shaqeynaya dad ajaanib ah waan muwaadiniin ahayn muwaadiniin baan nahay anigu nin Habaryoonis ahay ee shaqaalaha kalena waa ila mid oo nin waliba waa 300 oo nin baa ka shaqeeya 300 oo nin baa ka shaqeeya nin kasto muwaadina uu ka shaqeynaya shaqaduna iyada dadka qorata dadka iyada qorata qofku hadduu mashruuc wato oo qofkii shaqeynayuu buu ka haystaa
arintan wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kaluumaysiga ruqsadaha kala noqday shirkadaha ka shaqeeya kaluunka indhatooshlaha ayaa hadii ay sii hirgasho waxay noqon doontaa camal la'aan horseedi doonta dhalinyaro fara badan oo reer Soomaaliland gaar ahaan reer Berbera oo ka shaqeeya arun kaluunkaasi indhatooshlaha oo shaqeeya shirkadahaasi kala duwan. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.